مقدشو مالين كيلا بعد وحا قلي شر وحقرتك سياسيين تا رقنك هوينك يدن يرادا دادك الدقنسة سي يعني سول سناقي عينة يغطى شنيان ايهودا كاس اولوغو مقعدري شركة ايه كتشيقايا نبادا قبالة سول سناقي عين ugu horeen u jeedada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhawan gobolada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda isla markaana nabad iyo horumar la gaarsiiyo gobolada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18 gobol ee Soomaaliya shirka oo wali socda waxa ka soo baxay warmurtiyeed baaq loogu dirayo xukuumadda ra'iisul wasaaraha Roble looguna digayo madaxweynaha Puntland ما داما ومانتا مقدشة كفرمي شير لوغا ارنسان ايو ارماها دورشو ينكا دالكا وحانا ورمرتياد كاو كاكوبنا افر قضب او اسا سارن سيدا او شرح ايو افا ينكا شيركا احمد محمد قعما ياري وقتيان حادر كا اوحا شيرتا ارنتا دورشو ينكا او اد حساسيو اه مهمد وين اوله جيدي سعود كا نبادا ديمقراطياد دا iyo horumarka umada Soomaaliyeed sida awgeed annagoo ah wax garadka siyaasiinta iyo aqoonyahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid waxaan ku baaqaynaa sidan koow in hab socodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaaray 17kii September 2020 iyo 27kii May bishii la soo dhaafay ee 2022 waxaan ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xuseen Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqayna kuna adkaynayna in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo gaar ahaan ra'iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arintaas saddex waxa soo baxay warar aad u badan oo sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu isku dayayo in uu boobo kuraasta baarlamaanka ee gobolada SSC iyo shacabka kale ee ku dhaqan deegaanadaas sidii dhacday sanadkii 2016kii markaas oo siyaasiyiin u dhashay SSC si sharci darro ah looga hor istaagay doorashada sida awgeed waxaan ka digaynaa ficillada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka umada Soomaaliyeed higsanayso waqtiga dhow iyo mid ka dheerba afar waxaan halkan ka cadeynaynaa in marnaba aanan aqbalayn in la boobo matalada dadka SSC ee heer federaal ama la musuqmaasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal ama la musuqmaasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada kadibna ay si daahfuran oo xalaal ah u doortaan musharrixiinta ku tartamaya doorashada wixii cawaaqib xumaa ee ka yimaada arrimahaas waxaa qaadi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirweynaha looga tashanayo ayaha dadka degan deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ayaa sii socon doona tan iyo inta ay ka go'aaminayaan ka qaybgalayaasha shirkan jihaynta ayaha siyaasadeed iyo midda nabadeed ee dadka ku abtirsada deegaanadii aan soo sheegay Cabdi Shukuur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho.